أنيقو آه خضر محمد عبد الجافنه أنا قدومي كبيرين كي كوبات حسبي كوطني الجبل كأوضل ما أنت فيس كحسبي كا أكو قبنا يا ما تي تاريخ تاي شنتي بشي لبات لبكوني لبات سانك شركة جات أو دارن بوق إن دوب كتشري مقالة ده مركب كوبات waxaan ka hadlayaa dadkii in dhulkooda lagu miray beertii Haaji Cateeye Xuseen ee ina in Cabdiraxmaan Cateeye iyo dadka kale lagu laayay waxa magaalada ka dhacay waxaan la arag ba ka dhacay dadweyne iyagu dhulkoodii jooga inta loo tagay ciidan qaran loo kaxaystay xabad lagu miray oo xabad lala dhacay dadkiina hay jiifaan dhakhtarka iyagoo sagaala horta taawan cambaaraynaya horta guddoomiyaha golaha deegaanka Saleeman Xasan Xadi maalin dhaweed waxaan ka arkay uu leeyahay waa dan guud warma beerta Cateeye Xuseen baa dan guuda markay beerta Cateeye Xuseen dan guud noqoto ay noqon weydo beerihii maxaa la yidhaa godka qashinka loo raray godka qashinka ee weliba xigtadiisa Saleeman hay xabada la soo dhaceen dadkii tagay ee mas-uuliyiinta ahaa markay halkaasi dan guud ay noqon weydo halka beerta Cateeye Xuseen ee in la qodaynahay noqoto dan guud horta isaga taa u magac bixin labada meelood waxay ku kala duwayeen isaga kala sheeg guddoomiyuhu isaga taasaan leahay aadna waan uga xumahay hadalkaa dadka gaadhay dadka intii la laayay iyo intii dhaawacan iyo intii xidhanba waan uga taxseedaynayaa ilaahayna caafiyaan leahay deegshaarka dowladdana in loogu dhuunto maaha dadka in dowladda loogu dhuunto maaha miyaan u ogeyn Cateeye Xuseen inuu ka soo jeedo amase beesha reer Maxamed dowladda waxay u sameeyeen dhul dan guuda horaa looga qaaday halka ay degan tahay madaxtooyadu reer Maxamed baa bixiyey guddoomiyuhu malaha ma oga guddoomiyaha golaha deegaanku malaha ma oga ciidanka qaranka ee faarax iyo degan beerahay degan yihiin reer Maxamed baa leh waa dan guuda malaha ma oga jeelka Boorama halka laga dhisaye bariga magaalada halkaa cidda laga qaaday inay reer Maxamed hawleeyahay miyaanu ogeyn guddoomiyahasay ka noqotay buurtiisii moodina inay u hibeeyeenba muuna ogeyn dowladda kalgacal hay ka qabaan marka dadka macaamiisha ah ee dowladda la macaamiisha u ah yaan la nacsiinin macmiil fiican bay dowladda u yihiin dadkaasi dowladda macmiil fiican bay u yihiin yaan la nacsiin dowladduna dadka macaamiisheeda xumeynay saddex ka qabato iyadaa ka mas-uuliyadda xabada la dhacaysa waxaanan u sheegayaa warbuurihiina waad bixiseen jeelka reerkaasaa lahaa madaxtooyadii iyagaa lahaa dhulka laga dhisay dhulkaa ciidanku degan yahay iyagaa lahaa garoonkii Xaaji Daar Stadium war reerku ka soo jeedo war bal ilaah baan idinku dhaartay intaasoo dan guuda reerka bixiyey ee beertii laqoday Cateeyena la yidhi maanta waa dan guud halkii godka qashinka loo rarayna Saleeman uu reerkiisa ka keeni kari waaye xabad lala dhacay ee dan guud noqon waaye balniyow dadweynaha waxaan u sheegayaa oo weydiinayaa ilaah baan idgu dhaarshay intaasoo meelood reerka bixiyey dan guuda iyo reerkaa diiday maanta maxaa la godkii qashinku Saleeman ka keeni waaye uu nin la hadlayaa ma jirto lalamana hadli kara xabadna la soo dhacay Saleeman mid ku waalan yahay Saleeman waxaan leeyahay waa dadkaas intaasi bixiyeen waa macaamiile macaamiisha dowladda ha ka xumeyni dadweynahana waxaan leeyahay waa dhulkaad bixiseen baa laynagu laayay oo hore macaamiishu halkii wixii nin baa lasoo dabagale dee adkaysta idinkaas yelo dee dowladda kulmiye u wixiyey adkaysta qoladaanay taaban leeyahay tan kale waxaan leeyahay war odayaashan xidhan ee adeerada aya Saleemanow iska soo daa odayaashan xanuunsanaya saldhigga ku jira iska soo daaya beeshaada xidhan ee masaakiinta soo daa ninka xidhay waa adiga ee waan iskaranaynaa odayaasha soo daa nin kale ma xidhin dowlad kale ma xidhin wafdigan culuse joogana waxaan leeyahay
militarigu de isagoo ma ayna qoladani wasiirada jooga kulmiyo waxaan leeyahay war adeer gobolka iyo degmada de sida loo dhaamo oo hoos u eega dadkani badna jeelasha lagu gurayo badh la laynayo badhna la waxaynayo bal hoos u eego dadku ummadda waxoodii baa ka maqane bal hoos u eega wayna ahayn de adeeru nin waliba tiisu waxay u baxday dhiishiis waxay u baxday qaadan bal godkii qashinkana ha naga tegin ee kol haddaad timaadeen macal wasiirka xigeenkii waa bal meeshii godkii qashinka loo rarayeyna joogsada meeyarku ayni geeya meesha dadka uu ka qarinayo ee reergiisu dadka waxayna intaasaan leahay ta kale buugal maanta xisbiga kulmiyaha u qaybinaya magaalada uu bixinaya hortayda yaalla shan iyo siddeetan mashruuc ayaa ku qoran inuu dalka ka hirgala hal mashruuc gobolka kagama yaallo hal mashruuc waxa uu qurux badnayd inuu salaadiintii la xidhay iyo odayaasha xidhan iyo waxaan la laayay wariyayaasha la xidxidhayo inuu ku soo daro mashruuc ka dhigo iyaa malaha ayaa u dhaami lahayd ku soo daro marka waxaan odhan lahaa hal mashruuc ugagama qorneed gobolka war gobolka dee somalilan in maba aanu maba aaminsaniba somalilan shan isteetka mashruuc baa ka hirgalay ma aaminsan waayo gobolkan joogay baanu xabad kaga jirin marka waxaan leeyahay war waxaad ku soo dari lahayd baan odhan lahaa caburinta cagajuglaynta dadka la laaya gobolka taasaa mashruuco sanadkanad qabateen waa in lagu hambalyaynaya.